كلنتي ونيسن دا وضيال ومركة ليا برامج كنين فلاغين تاورركة وربحنا عدنا عد الماسياد ورفري ميديا عالم كردن دا وضيال قضبادات كل دا وضان تاون ورركن وحوا وين أفرنين أولوغو قبتاي مقالة دا نيوك دالكا سيمريكن كدي مركة لشيقيني قرشيان ايين إن أي ورر رحيو أي أديك سدان أي كو قادان ديغان داد مسلمين أي كد ديغان دالكا مريكن كقارهان مقالة دا نيوك سوريا روحا أي جوج سيد مام في سياشي قلان قلكاها أي سين سيد الماسيين تاوريار يوروب أي يضو ودع عداد سأه إن غير يوروب دي سفرادو دوغو فرطان سوريا هدي كلانا لو غلاد دونين إن أي هلان في سيال وقت دير مدحوينها دالكا سي فنسويلة ناو حكونا واقعي إن ويسكا عابنا يدالكا مريكن كا يدو مدحوينة كوحيقين كا مريكن كا مستر بانسنا وشعب كرهير فنسويلة كو دي ريقل يجي إن إسكا توران رهير يدا وحو ويا راي حكم كاكلي جيتاليس كا مدورو وضا بدا كلا يدا وضي الكم قدوان تا مدحوينها وضا بدا عالم كا واساقنا لشيقي إن آمينات دي كو قبين شعب كيسو أي هوس إلى حد ودعضي sidoo kale daawadayaal waxa ka mid ah wararka walaalaha dhinaca dunyada aad maqli doontaan xisad dhinaca siyaasadda oo adag oo ka taagan dawladda deegaanka Soomaalida galbeed ayadoo la sheegay in khilaaf dawladda dhexe ee Ethiopia iyo maamulka Soomaalida galbeed ay u dhaxayo warbixin ayaa idinka hayna arintaana qodobadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan gaanka gan caalamka dhan dabcan waa 23 Janaayo 2019 daawadasho qiimaha leh pri oo khamiis ah dii ilaahay maxaad ku daawad doontaan oo far media qaybti ugu horeysay ee barnaamijki aynu hore idii ku shaacnay ee dhinaca dawladnimada iyo waliba waxyaalaha markaasii ee inaga dhacay looshaha xoogan taariikhda caalamka dawladaha caalamku dhan soo maray ama dawladnimada taariikhdeeda halkay ka soo bilaabatay sidii ay ku bilaabatay aadanaha dawladnimadiisu heerarkii kala duwanaa ee soo martay iyo waliba intii saldanadood ee soo maray Soomaaliya iyo sidii dabcan ay u hanqaadeen kuwan hanqaadin iyo waliba waxyaalo kale ayaa qaybta hordhaca ku daawad doontaan barnaamijkaas ayuu waxa uu noqon doonaa asaguna hordhaca kamid barnaamijyo trapela on wadayaal idin soo diyaari doono aan ku bilaabo isla markaana aan ku horeysiiyee dawladda dalkaasi Australia ayaa ku eedeenaysa dawladda dalka Shiinaha in ay afduubtay isla markaana ay haysato mid ka mid ah muwaadiniin asalkiisu uu yahay Shiinees laakiin haysta dhalashada dalka Australia wasaaradda arrimaha dibadda ee Australia ayaa ka codsatay tafaasiil ku saabsan halka uu Jaani Cali dhigay nin asal ahaan ka soo jeeda Shiinaha balse haysta dhalashada Australia oo asagu ahaa dadka farshaxanka ama sawirada farshaxanka sameeyay oo leedayaan Han Shu. Yan Han Shu ayaa hore waxa uu ahaa sarkaal dhinaca dulmasiinta ka mid ah Shiinaha balse waxaa la waayay baaleri daqiiqada kadib markii uu ku laabtay magaalada uu ka soo jeeday ee koonfurta dalkaasi ku taalay leedahay Gan Shu. Wararka ayaa sheegaya in ninkaasi korkii la afduubtay yar ka hor uu warqad ama text message ama fariin qoraaleed uu u diray mid ka mid ah saaxiibtiisa gudaha ku sugnaa kaasoo la socodsiiyay dawladda Australia. Australia ayaa waxa ay ka codsatay in ay dawladda dalkaasi xaq ugu leedahay inay u sheegto meesha uu Jaani Cali dhigayaan. Waxaana tan ka imaanaysa ayada oo lagu eedeenayo dawladda dalkaasi Shiinaha inay qabqabanayso dadka aan la dhacsanayn maamulka shuuciga ah halkaasi ka jiray madaxweyne Xi Jinping oo isagu eryanaya dadka wax galka dadka wax qora dadka dilmaasiinta iyo dadka xilalka dhinaca ururada aan dawliga ahayn ee dunida haya ee dalkiisa u dhashay ee dalka ku soo noqda kadibna lala kaco ama la xiro kuwaas oo muddo badan xabsiga ku jira. Yan ayaa waxa uu qorshe u ahaa inuu soo laabto ayaa 15kii bishan Janaayo 18kii bishan Janaayo waxaase la sheegay in ay qabsadeen wax loogu yeeray waaxda dambiyada ee dalkaasi oo la sheegay in aysan ilaahay dirta tafaasiil ka bixinin halka uu ku sugan yahay caafimaadkiisa iyo xilkiisa. Australia ayaa sa ku hanjabtay in ay tan muuqato dagaal reer galbeedka iyo Shiinaha iyadoo dawladaha Canada iyo Shiinuhuna ay horey isugu cunu duubnaayeen halka nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinay dhinaca dunyada caalamka oo dhan daawadayaal aad ka imaa jiraysa markaana aad ka maqli jirteen gaanka gaan caalamka oo dhan ee madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo ah madaxweynaha ugu awoodda badan ee caalamka tarehan siyaasad ahaan iyo waliba khibrado kale oo dadka ku sirdilo ayaa haatan waxa la sheegay in rabitaanka shacabkiisa uu qabaan iyo aaminaad ay ku qabeen shacabkiisu ay hoos ila had u dhacday. Waxaa la sheegay in dadka haatan aaminsan ee dalkaasi Ruushka ku dhaqan ee Raashiyaanka madaxweyne Putin ay marayaan 133 oo kaliya halka inta kale ay ka soo horjeedaan oo in gaadhaysa 167 dadka ay diideen haatan aragtidooda ku aadan sida uu arkaan Mr. Putin. Hay'adda leedahay Russian State Research Center ayaa waxa ay sheegtay in ay macluumaadkan ururinaysay muddo dheer isla markaana waxay sheegtay in dadka haatan dawladda la dhacsan iyo sida uu hoggaanka u hayo dalkaasi Mr. Putin ay gaarayaan 33.4 oo kaliya
ayadoo ay sheegtay inay tan aad iyo aad u kala fog yihiin kolka la eego sanadkii 2015 maalmo uu kadib markii dagaalkii Crimea ay gobolka la yiraahdo ku meersadeen dalka Ukraine ka faramarojiyeen laga qaaday dadka taas oo markaas kalsoonida dadku ay ku qabaanay Putin ama dadka kalsoonida ku qabay ahayd 700,000 hay'adda waxa ay haatan sheegaysaa in ay tan muujinayso in dadku ay ka daalan yihiin dagaalka dhinaca siyaasadda ah ee dawladaha reer galbeedka iyo Raashiya ku wada jira inkastoo madaxweynaha uu ku soo meel maray sanadkii 1998 kolkii uu ku soo noqday uu qabsaday xukunka ra'iisul wasaaranimada dalkaasi uuna ku soo meel maray qorshihii ahaa in uu wanaajinayo dalka Ruushka kol kale isla markaana uu dib cagaha ugu soo taagayo ayaa taasi waxa ay noqotay mid uu ka dhabeeyay kadib markii uu dib u dhaliyay Ruush awood leh isla markaana uu caalamka la soo simay kadib burburkii midowgii Soofiyeed waxaana la sheegay in midowgii Soofiyeed uu dalkaasi kolkii uu burburay uu la simay ama Dambaska oo kale uu noqday isagoo Dambaska ka soo qaaday isla markaana geeyay ilaa xad meel sare balse dalka ayaa waxa la sheegay in xaaladiisa dhinaca dhaqaalaha ay ciriiri gashay tan iyo intii 2014 dhamaadkoodii ay la wareegeen gobolka la yiraahdo ama gacanka la yiraahdo Crimea sidoo kale ay faragelin military ku sameeyeen dalkaasi Suuriya ayadoo dalalkaasi ay tuuteeyeen reer galbeedka isla markaana qoomatiin xog weyn ee bangiyadooda iyo laamaha kale horumarka ee dalkaasi ay saareen taasoo saameysay xataa dalalka kale ee wax ka iibsanayay dalkaasi Ruushka gaar ahaan qalabka military waxa sidoo kale arinta ka sii qayb qaatay ba la yiraahdo ayadoo oo rajo laga qabay in arintaas wuxuu laga qabto ayaa waxa cirka ku sii shararay kadib markii ay bishii horana weerar ka dhacay marinka la yiraahdo Kerch ay ku qabqabteen askar ka tirsan dawladda dalkaasi Ukraine oo markale laba xadisay in qolada la yiraahdo European Union ama midowga Europe ay iyaguna ay si adkayeen hay'adda la yiraahdo Lefada Center ayaa sheegtay in aysan aaminsanayn baaritaanka cusub iyo bandhigga daraasadda ah waxayna sheegtay Lefada Center hay'adda la yiraahdo in 53% ay filayaan in dadku ay tabacsan yihiin ama ay rumaysan yihiin madaxweyne Putin aqalka Kremlinka ayaa la sheegay in uu arintan u arko mid lagu doonayo in kol kale lagu taqantaxeeyo ayaa leeyahay awoodda iyo waliba siyaasadda markaasii gaamirtay ee madaxweyne Vladimir Putin mise Putin ayaa waxa uu sheegay in uu sii wadi doono halgankiisa uu ku doonayo in dalkiisa uu ismuujiyo cadud ahaan saameyn ahaan iyo military ahaan asagoo sheegay inuu san haatan iyo wax ka dambeeya cidna aysan uga amar qaada doonin ayuu yiri kolka ay timaado jangoynta iyo wax la qaybsiga bulshada caalamka ee dunidoona halkaan naga la socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixinta Cabdi Maasiyad ee Warfadi Media gaanka gan caalamka dhan ee dalka Venezuela madaxweynihiisa Nicolas Maduro ayaa waxa uu amar ku bixiyay in dib loo qoro isla markaana dib loo eego xiriirka iyo calaqaadka diblomaasiyadeed ee Venezuela iyo Mareykanka wuxuuna ku tilmaamay in heerka dawladda dalkaasi Mareykanka ay ku doonayso inay ku afgambido ama ku oriido xukunkiisa oo la mid yahay weerar cad oo dalkiisa ka dhana asagoo ka jawaabay hadal madaxweyne ku xigeenka dalka Mareykanka Mike Pence uu soo mariyay baraha bulshada oo toos u la hadlay ama ugu gudbadeeyay shacabka dalkaasi Venezuela oo ka codsaday inay iska hor dhaqaajiyaan waxa ugu yaray macangeg kaliga Italia asagoo hadlayay isla markaana isku darayay luqadda Ingiriisiga iyo luqadda Spanishka ayaa madaxweynaha ku xigeenka dalkaasi wuxuu anoo ku hadlaya afka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo shacabka Mareykanka waxaan rabaa inaan halkan idinka soo gudbiyo taageeradayda lama taabtaanka ee shacabka Mareykanka uu idii hayo shacabka hadaatiin reer Venezuela codkiina sare u qaada isla markaana u wacda ama u yeera ayuu yiri xornimo iyo madaxbanaani ayuu yiri Mr. Pence waxa uu sheegay in Nicolas Maduro uu yahay kaliga Italia isla markaana uusan ku iman ama uusan ahay nin ku yimid wax sharciyada ku fadhiya xukunkiisa awoodana uu ku haysto ayuu yiri xariiq aburin iyo wuxuu yiri iyo wuxuu ugu yeeray awood xadhaafa wuxuu sheegay in uu san haba yaraatay uu san gelin wax doorasho ah oo xaq iyo xalaal ah wuxuu ugu yeeray shacabka dalkaasi oo maanta u balansan in barnaamijyo waaweyn magaalada Caracas iyo magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Venezuela lagu soo bandhigo in ay san ka tagin fagaarayaasha waaweyn tan iyo inta dhibic dhiga ay ku jirto wuxuu hoosta ka xariiqay in dawladda dalkaasi aysan ka tagi doonin Mareykanka idin kama tagi doono ayuu yiri Pence wuxuu sheegay in Mareykanka uu hoo iyo heli hooba la garab taagan yahay wuxuu ugu yeeray banaanbaxyo xaldoona oo lagu eriyay ayuu yiri dawladdaasi wuxuu ka digay in dawladda Mr. Maduro ay la kulmi doonto cawaaqimo xumo waaweyn ama cawaaqib xun
أيوة هدي أي كسي صعته تقن تقين تأي خصب ده شعبك ذلك أي أيوة شيء ترى بنسي فنسوال سه مدعينا هذا عيا شيء إن أي أرنتنا تهاي أيوة دان دانسي حجن يفرجلين قرن كل جوسي سدوا كلا وحود وجي يري دمان تاجري ياشي سئنا أيقنا بنا بحكنا وكلا يسميا ما أنت أربعة وحنا الشيء إن قلنا سح حجن وذلك أي قرك وسارين يكدي مركي تمان كي بيشن تنعيو مركي الحاد لو داري مستر مدور حلك مدح تويده أي ضو حمنها معرض كأي كبح عند رشادي هلك أي كذا وح أي شيء إن أي تنو كرجن تهاي أي رهاد أفجن ب مركزي لصو مرديي لما لصو دردوي او مدحوينها دلكاسي او اسكو ديئيو داد كاسي وحا اي لاشيغي اني كوكلا قيبسانيهين قدياد دقالها دلكاسي ايا اللي عايتاني انتي عناقبتاينا دا لين عسليدة اي ساريان دلالك امريكان كوچيرو يكو رير يورب او عدادين ايا مستر مدورها دلكاسي فرنسويلا كتاليا هل كان نقلاسو عطان وغرر كيو قدام ايا يوربحدين عدلوها سيادة ورفاني ميديا عالم كورنان داوضايش القيمة عليه ايا ورر حقو ايو عالا اذي كاكنان داوضايش القيمة عليه ان كسيقو ورر ايو عالاها لنعا دلما سيادة افرنين اما افر روحو قاركود اي دان يرايهين ايا لاصو حري كسكو داي لدوني اي دوني ايان باليلي اني كويران مغالو كتالا قبل كنيوك اي دالك مريكن كاولي راهد اسلام بيك وحانا لشاقي ان كوحدان اي ابابوليين ايا ليلي وافرطان نينه اي ابابوليين ايا ليلي وير كردان دادك داد مسلمين او ديگان اسلام بيك اي قبل كاسين اما دولايد كمغالا دا وين نيوك كدو هالكا صولا شاقي ان اي دونيين ان اي كبر بريان bulshada muslimiinta ay halkaas ku dhaqan waxa arintaas ku dhawaaqay madaxa booliska ee deegaankaasi oo sheegay in ay qorshahan ka war heleen wuxuu yiri ma garanayo qaabka ay u doorayeen in ay ama waqtiga ama maalinta ay doonayeen in ay weerarka geystaan balse waxaan hubaa ayuu yiri in qorshuhu uu dhameystirnaa ayuu sheegay Patrick Fallon oo shirkad ay ku qabtay saldhiga booliska ee deegaankaasi Chris la yiraahdo wuxuu yiri waxaan kala xaqiijinay ayuu yiri in arintan ay tahay ayuu yiri arin cawaaqib xumo dhalin lahayd hadii ay dhacdo waxa la sheegay in dadka la qabqabtay qaarkood uu ku jiro wiil yar oo 16 jir ah waxaana la sheegay in 20 jir la yiraahdo Brian Colery iyo 18 jir la yiraahdo Andrew Kessel iyo 19 jir la yiraahdo Vincent Family iyo 19 jir magaciisa lagu soo gaabiyay Otaisi lagu soo gaabiyay baa la yiri inuu magaciisa la sheegin balse lagu soo gaabsaday inuu aha baa la yiri arday ka tirsan high school ka la yiraahdo ama school ka sare la yiraahdo Otaisi Academy uu ahaayeen baa la yiri dadka haatan ee weerarka qorsheeyay isla markaana qorshaha qaybta ka ah. طبعا شيء قيمة على قيمته تمام وركب وربحنا لنا عدل ما سيادة هم وقانينه